Masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo xubno kale oo isugu jira xildhibaano madax dhaqameed ayaa si mugyo miisaan leh lagu soo dhaweeyey deegaanka Xamaas, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey shirweyne ballaadhan uga socday beesha cabdixamed, waxaana halkaas sanadkiiba hal mar ay ku qabtaan siyaaro sanadlaha oo dadka deegaankaasi ay halkaas isugu yimaadaan. Waxaana masuuliyiintaasi dhammaantood ay ka qayb galeen munaasibad ballaadhan oo lagu soo shaacinayay go'aamadii ka soo baxay shirkaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay afhayeenka shirkaasi islamarkaana ah maayirka degmada Laasa Suran Cabdalle Maxamed Cadceede. Xamaas oo geeddiwanaalaa waxa ay jirta in laysugu iman jiray sannadkiiba mar, horumarka reerka, midnimadiisa, waxqabadkiisa, wixii sannadkaa la soo maray halkaasaa lagu kala xalali jiray. Ilaa al-aankaana haddeerkaanu fadhinay ee halka ugu fadhinay madaxda Sharaf Dalay Taawi, marka ugu horeysa waa wax dowladda sharcigeeda ogol, waxaanu meesha anugu ogolaysiinaynaa dhaqanka iyaga ogolaysiinayna oo ku midaysan. Annagu waxaanu u guurtay haddii aanu nahay beesha cabdixaamid oo u sheegaynaa oo naga go'aana inaanu sharciga islaamka qaadanayno oo aynu waafajino, nin dambe oo dabada lagu haynayaa ma jiro. Qodobka labaad waxaanu qaadanay inaanu beelaha nala gudhow wixii aanu ku leenahay ee taasoo ka horreysay inaanu si asluubi, si nabadgelyaa, si sharafa aanu uga qaadanaa waxaa beelaha midda xigta nabadgelyo. Waxayguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubnahaad u tira badan oo isugu jira cuqaasha waayeelka culimaadiinka aqoonyahanka beeshaasi iyo boqorka beesha boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal oo halkaasi kaga dhawaaqay gogol uu u fidiyey beelweynta Muuse Ismaaciil, taasoo uu sheegay inuu ku marti qaadi doono shirweyne ballaadhan oo isugu iman doonaan deegaanka Xamaas. Beesha waxay isla qaadatay muddo dheer bay halka fadhiday. Diinta islaamka inay wax iskaga bixiso way isla qaadatay. Khilaafaadkii iyo midnimadii reerkana waa la isla qaatay. Wixii turxaan bixin ahaana waa la dhameeyey. Waxaa kaloo la isla qaatay oo uu ka tegay odayaashu ka tageen in loo qabtay magaha aan halka ka cadaynayo, iyadoo guddoomiyihii gobolkii, guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii nabadgelyada halka fadhido, beelweynta deynka lagu lahaana fadhido, in lagu soo xereeyo magaha 54 casho gudahood. Waxaa la mamnuucay wixii la odhan jiray deegaanka ee ugu horeyso duxusha jiidayada waa ka mamnuuc. Waxa kale oo beeshu go'aan ku gaadhay, waana ku codsanaynaa oo codsiya oo isla gaadhay inay gogol u fadhisay ay kaga tashanayso aayaheeda beesha Muuse Ismaaciil. Soo dhaweynaya baaqa boqorka oo halkan kaga dhawaaqay iga horreeyey, anigoo ku hadlaya madax dhaqameedka Muuse Ismaaciil iga maqan, hadday tahay garweyn iyo hadday tahay reer cawlba, waa qaadan shirka Muuse Ismaaciil iyo gogosha dhigtay, waana guddoon. Waayuguna halkaasi ka kala hadlay xubno kale oo isugu jira xildhibaano, isuduwayaal madax dhaqameed iyo wasiirro dowladihii hore caafimaadka Soomaaliland, iyo markaa dalo la isku soo ururiyo ay ku biyo shubanaya soo dhaweynta go'aamadii ka soo baxay shirkaasi. waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka kala hadlay maayorka degmada Ergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. waxaan marka hore soo dhaweynaynaa beesha cabdixaamud ee halkan maanta shirka ku qabatay iyo go'aamada ay qaateen Cali Aadan Daayir TV-ga caalamiga, Home Cable TV magaalada Ergaabo.